بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب يالكس ودوادة إن شاء الله تعالى مقال عصب كس ودوادة مقال كان عصب إن شاء الله تعالى وحانو قهل لدونا ديريكو أركتد نمان هداريكو أركتد محين قنيسان عيوان كان وعيوان مهمة إن شاء الله تعالى سيدا وقوة نايسان مجمل كأح وقروح ضبطن وحلو غشا قي أيان إذن سو قد بيننا هدو ربيرة هدو وانا تفسير كامرك هسي إمام ابن شاهين ورقة كقري أهد بدو معسنتين إن شاء الله تعالى سؤالي نودن وان أركا لكن إن شاء الله تعالى هالمريان أروريننا وانا كسو جوابنا هدو ربيرة هدو تنها كأرفتنا لأيات kada wanaaysiin wixii su'aalo jawaabuhu da oo markaasii su'aalihiina ku saabsan inta waxaan kugu soo gudbinayna anaweynta xulka ah ee aan ugu taragalnay iyo anaweynta markaasii saaxiibadana soo weydiyaan iyaguna xulka ah ayaan idin soo tabinayna hadura biiraado kan waxa kamida mid saaxiibadana soo weydiyeen oo su'aalahoodu kamida hayd ayaa halkan ku jira hadura biiraado insha Allahu ta'ala wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim marka ugu horeysa ku saliya nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muujiyeena nabigeena alayhi salatu wa salam jaceeshiin magaciisa meel walba كقرا باسمه الأعظم مجعيسا وين ربي سبحانه وتعالى وكراميي وإنك لعلى خلق عظيم أي ربي سبحانه وتعالى هدي أد أفك كوين يسيد قلبك هذا أي كوين أندونا هدي قعنت كوين يسيد وتاغيرتيد نهيد أو هيسيد أو آذن مركاسي مرنبك عجسين عربك أقو برندونا ذكر جيسا يحس كيسان ربي سبحانه وتعالى وكو سهل دونا هدو ربي رهده وانا وحكم إذا وحيابا أرزاق دلو غفر أيو عافمات كاد كوه ليسيد ربي سبحانه وتعالى هين وافجي وحيابا جنة دلو غلا أيو كم إذا هاي وذكر جيسا أتشفع عدن محمد عليه سلات وسلام كوه ليسيد وحسي كسي مهمسان إن راعدد آيات الله إن رهيسا وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا محبة ليسا كاسي كترتا انت كوريسا فلنبدأ على بركة الله سبحانه وتعالى رياضة وحي لا داي سيدة قفك أركا نين محي رياضة نقونيسا ركتدا نين أتقاند أو كوسمين يا شيء أما كوسين يا شيء وايس لا يساق إن شاء الله تعالى أما قفو صوه كي شيء أو ضدك كمذا وحالي رياضة ركتدا نين أتقاند وخير يا بركو هدي ومغنى وإيمانيا أما خبر kiisay warbixintiisa way ku imaaneysa akugu timado caadi fariin lagu soo diray ama akugu timado qoraal uu ku soo qoray qofkii arkay sheekh uu yaqaano oo dhaxdoodana markaas ay dhaxmarto hadal markaasii waxa riyadaas ku tusineysa in khayrka uu ku ziyada insha Allah iyo barakada qawlki rasuulka kaleeyhi salaatu wa salaam ya ha al barakatu fi lakabir barakada dadka waaweyn ay ku jirta waxa la yiraahdaa aragtida sheekh la yaqaano oo markaasii tintiisii madawga ahayd ay ciiro markaasii ku dhaxjirto uu da markaasii sheekha gaaray qofkaasi waxa leeyahay uu gaaray hadafkii iyo markaasii martaba قف كان مسؤولية دو كنا قلها قارهان هدي الشيخ هسوي هاي الشيخ مركزي الشيخ قاره واتفاني شيخ مركزي مجهول كأه آذن قرنينين ومركزي ووناق ددك آذنها ومركزي وناجين ايو ومركزي آذك مركزي وقرحين ايو مروى البعض عرقتيد واركو قف كمركزي جاها ايو شرفتيسا اما واحد نقول ايسا سرمرينتا ايو حشمينتا هذا القفك مركزي وحو تسنية خير وحونا نقن دونا هذا القفك قفك إنو وافق دون إن شاء الله غرد كيسا إي هدف كقفك ريونية وحونا نقن دونا مدوان أكسن وأحسن وحو البقو قفك أنو دونا يريونية إن شاء الله تعالى وهلي دونا وحونا نقن دونا قسد كيسا مدوا فقا ربي سبحانه وتعالى وافجها هدي تنتي مدودة هيدا مدحيس وحبكو هارينا وحي تسنية وضعيف تنمو وعجسي وحالي رادا قفك أركا شيخ وشرفو بيا sidoo kale qofkaasi wuxuu helayaa khayr insha Allahu ta'ala si jumlad ahaan markii aan ugu soo celinno aragtida sheekha arfar qaybood ayuu kala baxaysa waxay noqonaysaa khayr waxay noqonaysaa barako waxay noqonaysaa haajadaada in ay rabbi subhanahu wa ta'ala ku gudo oo ay ku fadlato sidoo kale amnin waa la dhahaa waa safetiga qofkii arka qof shaaba ama qof dhalinyaro ah oo wajigiisa qurux badan yahay waxay bishaaro u tahay qofka riyooday wuxuuna heli doonaa khayr hanna qodo qofka aad arkaysid dhalinta ah mid aad taqaanid iyo mid aadan garanaynin waxa la yiraahdaa hadii sheekha ama qofka shaabka aan dhahe ee majhuul uu yahay oo aadan garanaynin haddana sidoo kale wajigiisa ama mandarkiisa uusan qurux badnayn waa cadow ayaa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa aragtida koox markaasi mashaayikha oo aad taqaanid oo tiro badan oo aad adar mashaayikh tiro badan hadda aragtid ama dhalinyaro fara badan hadda aragtid waa raxmad ayaa ku jirta gaar ahaan haddii dhexdiinnu hadal markaasi wanaag ku saabsan idin dhexmaro qofkii arka isagoo mid ka mid ah uu sii yeeshay oo markaasi waa waxay tusinaysaa macnaha mashaayikhda mid ka mid ah haddii uu wax ku siiyo oo shay ku siiyo waa ajwad weeyaan wax wanaagsan gaar ahaan haddii wax lagu siiyo yihiin waxyaabo la jeclaysto marka wanaag ayay tilmaamaysaa haddii uu arko isaga inuu yahay qofka riyoonaya mid wax siinaya qofka mashaayikhdaasi mid ka mid ah iyadana way fiican tahay waa jayid insha allahu tacaala qofkii arka mid ka mid ah oo naaqisa oo markaasi naaqisku wax weeyaan waa qof markaasi naafo oo kale wax ka maqan yihiin haddii qofkaad arkaysid
نقصي آما ناقص كتشرة أو حكم قيهين أو يهقف شيقة نقصان كاسي وجد جيسا أما شقذا جد وحلي هذا هاول مركي لغوص وقبط لغود رول هذا ورسي جدي أو قبو معناه سدة عن ما كجرتو مركاسي جد جيسا أما الشيخ نمديس ونيا قدتك وفرايو أي نقصي كتشرة أو حلا غيابا إن إثقا ويهي أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون هدي قف شاب ويهينا نقصي كاسوح وتلمامي عذو جيسا يتلمامي عذو جيسا ينقصي كيهي قفك أركا إساقو الشيخة إساقو نوصن شيخة هاين أرنكازي وحي دليلو تهي إنو ونأكسنان أيو دين تيسن قرحونان أيسو سيدو كلاينو شرف يران أيو وقوقار نقون أيو شرف تيسن أيكور نقون أيسو هديو يهي شيخ أو قف شيخة قف كريون أيو إساقو أمركا سيريادوك أركا إساقو عنك نقضي عنو جير أيو نقضي قفكازي وحاو نقون دونا قف جهليا أو خير أو سنهين معنا رياداسي وأركيس أديق وقفوا هنا أو عنو جسكو بدلي وحين قونا يسا عرور نمو إيو جهلي خير نكما سوغنانين قفكي أركا ميد كميدا حبليه أو ساس اسكو بدشي أو إيادا عرور نقوتي وحي توسينا يساين الدنيا سوقا بشي هدي وحنو سنانو وعافي ماذا إن شاء الله قفكي أركا إساقو النقوتي عاد يارو تشلحسن أو قروح بضن وحي توسينا يساين وصدق دقود منايو معنا وحو النقوتي قف مركاسي تشلعي أو صفتي أو مركاسي تبر الآن أو كلا وسن مركاسي واحد وسن يساين الدق دق ودي منعيس قف كي أركاي سجوا النقضي قف دير البدن أو دير أو مركاسي مقالة واحد وسن يسا عمر يساين أو مركاسي أسي هذا يو أما عمر دير أي تلبا ميسا أيو مركاسي فرحان قولك الله سبحانه وتعالى أو قرآن كوكيري وزاده بسطة في العلم والجسم مركا رياضة أكو أركاي سي جسمي جاجا أو كردي تيور وحيا جسمي جاجا أو آد ويراضي لكن قروح آد نقطي كان واحد ويان جسمي جاد أو نقضي قف بلارن أيام نقطي واحد سنة يسا إن عمري جاك كل سيادة إن شاء الله تعالى أقمت هذا السيادة يسون قف كأركا إنه نقضي قف جابن أما قفير قف كاسي جورج يسأيو إيبن دونا أما قلب كيدا بدأ باور كاجا أما بشكلة كاجا أيادي بين دونا هدي قف كوشقة كتيرينا شقة دوا لقى عزيل دونا موسك عزيل دونا سيدو كل واحد ليرادا قف كاسي وفليس دونا حوليس أيا بابي دونا sidoo kale waxa uu qofkaasi laga yaabaa inuu ka baqayo dhimashada arinkaasina waxa imaaneysa waa baabka naadirka ay kamid tahay oo markaasii lama bayaamin karo arinkaasi oo in la bayaamiyo qofkii arka isagoo markaasii nuqsaan ah oo naaqis ku jira oo gacanka goontaa luka goontaa ama markaasii indhoola yahay arinkaasi dacfigaasi naqsigaasi diintiisi adduunyadiisa ayay ku jirtaa waa qof markaasii diintiisu naaqis tahay adduunyadiisana ay naqis tahay qofkii arkay isagoo markaasii leh farjiga sida farjiga haweenka oo kale arinka waxay tusinaysaa waa dulli waa markaasii adoonnimo waa xaqiir ayaa noqonaysa hadii qofkaasi uu dad ku jiray ama muran uu ku jiray dad isdagaalsanayna arinkaasi uu xalismi doona doodaasi way dhamaanaysaa way haweenayd hadii aragto in ay leedahay xubinta taranka sida xubinta taranka rag oo kale ama ay leedahay gar sida garka nimanka hadii markaasi uu wiil u joogay qof karyoonaya wiilkaasi qoomkiisa ayuu hoggaamin doona hadii xamilada hayna wiil ayaa dhali doonta hadii san xamilada hayna wiiligeeda dambe ma dhali doonto oo cunug dambe ma dhali doonto wiil ma dhali doonto sidoo kale riyada waxaa laga yaabaa inay u eelato oo ay u janjeersato dhanka ninkeeda ama zowjkeeda ama boqorkeeda ama aabaheeda ama walaalkeeda sidoo kale waxaa la yiraahdaa waa markaasi in uu qof ka mid ah maxaarinteeda familkeeda qofka iyada dadka aysan guursan karin inuu sharaf heli doono haddii ay aragto haweenayda iyadoo noqotay nin iyadoo markaasi nimanka u tagaysa ama guursanaysa haweenay kale haweenaydaasi waxay asiibi doontaa heli doontaa khayr iyo sharaf cizzi sidoo kale sheegitaankeeda magaceeda aad ayuu u sare mari doonaa qofkii arka haweenay oo xaaladan ku jirta oo isaga riyada ku arkaya tii aad waxay ahayd adiga ayaa noqonaya laakiin waxaad aragtay haweenay xaaladaasi ku sugan oo nin isu bedeshay waxa uu qofkaasi arki doonaa waxa dunyada ka yaabaya qofkii arka isagoo markaasi geesale ama dible waxyaabo la mid ah sida dawaabta oo kale ama markaasi faanta maroodiga oo kale ama markaasi carabka shimbirihii birti afka oo kale arrinkaasi waxay tusinaysaa in qofkaasi axwaashiisoo dhan ay wanaagsanaanayso oo ay qurux badnaanayso qofkii arka isagoo sidii baalashii oo kale leh ama riishkii buulkii shimbiraha oo kale leh qofkaasi waxay riyadiisa noqonaysaa qofkaasi wuxuu heli doonaa ri'aasa maamul ayuu heli doonaa ama jaga ayuu qaban doonaa khayrna wuu asiibi doonaa qofkii arka isagoo shimbir noqday oo haddana duulaya riyadaasi saddex weji ayaa noqonaysaa inuu safri doono inuu markaasi heli doono umuurtiisa si wanaagsan inuu heli doono ama qofkaasi uu heli doono tacabud lilaah subxaanahu watacaala qof allah ku xirin oo wanaagsan inuu noqon doono qofkii arka isagoo xayawaan noqday xayawaanaadkaasi oo aan hilibkooda la cunaynin qofkaasi waxaa riyadaasi tusinaysaa inay tahay dulli iyo musiibo inay ku dhacayso haddii qofkaasi shaqo ku jirayna shaqada waa ka tegi doonaa sidoo kale waxaa la yidhaahdaa qofkaasi wuxuu dadka dhexdooda caan kaga noqon doonaa waxyaabo fadeexaha
iyo waxyaabahan fiicneyn oo xumaana markaasi sida inuu yahay qof markaasi dadka aad magaalada ay aadka caanka ugu kale oo xumaanta lagu bartay oo kale ayuu noqon doonaa qofkii noqda oo riyo ku arkay isagoo noqday macdan macdinta kamida qofkaasi waxa uu isticmaali doonaa shay oo ashayada kamina kadibna manfaac ayuu ka heli doonaa sidoo kale waxa la yiraahdaa qofkii arkay isagoo difdac noqday ama rakaha noqday qofkaasi waxa uu ku mashquuli doonaa cibaadada sidoo kale waxa la yiraahdaa qofkii arkay isagoo noqday xayawaanaadka markaasi la mamsuuxay ee la lacnaday qofkaasi waxay tusinaysaa inuu Allah subhanahu wa ta'ala uu caraysan yahay xayawaanaad ilaa iyo lix ayaa jira rabbi lacnadiisa dhacday marka hadaa kuwaasi aad aragto adigoo noocaasi noqday sida dowliga iyo kuwa la mid ah dabaqlooca ee carada Allah ayaa ku dul saarana isfiri waxa la yiraahdaa sidoo kale masxiga waa toban wajiye leedahay macnaa qofka inuu xaqiir noqdo oo xaqiir noqonaayo oo rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiir ka dhigaayo qof daciifa oo sagiir aad noqonaysid carada Allah subxaanahu wa tacaala cuquubadiisa iyo aargusigiisa iyo jeesjeeska in qofkaasi muxaramaad uu ku dhacaayo ama arrin faaxisha ama waxyaabo dulli ah iyo hasli ina waxaasu dhan ay kugu dhacayaan qofkii arkay isagoo noqday shay markaasi oo waasi kamida oo ah xaqiir ama cuquuba waxaasa kamida daaragto ama xayawaanadkaasi lixda ah mid kamida oo astaantaasi lacnadaasi ku dhacday kamida kadibna markaasi la ugaarsaday ama la isticmaalay hadii uu cadow lahaa cadowgaad waa ka guuleysanaya oo meel ayuu ku saaraya waxaa la yiraahdaa qofkii arka qof uu yaqaano qofkaasi oo la masakhay ama la bedelay asigana uu yimaado oo u sheego arrinkii ah sidaan ayaan ahay ama uu arko xayawaan oo u sheego inuu yahay fulaan kadibna qofkani uu markaasi kareysto oo ku shaqaysto qofka waxay tusinaysaa inuu la kulmi doono arrin aad uga cajiibisa qaybtan haddii aan si fiican aan markaasi daaha uga qaadno waxa weeyaan qofkii noqda xayawaanaadkan oo rabbi subxaanahu wa tacaala masakhay ee lacnaday xayawaanaad waxaa jira oo lacnada allah ku dhacday oo aan fiicnayn qofkii arka noocaasi noqda kadibna uu arka in isagii la ugaarsaday ama la isticmaalay ama markaasi la rartay oo kale sidii xayawaankii oo kale waxba lagugu sameeyey waxay tusinaysaa cadow inuu markaasi kaa guulaysanayo cadow aad lahayd hadda cadow lahayd cadowgaad waa kaa guulaysanaya sidoo kale adiga ayaa arkay qof aad taqaanay oo markaasi nooc kale noqday oo isbedelay oo xayawaan isku bedelay qofkaasi wuxuu kuu sheegay inuu yahay markaasi wuxuu ku dhahay arrinkaas ayaan ahay oo waxaan eesaan ayaan noqday sheekadii ayuu kaaga sheekeeyey ama waxaad aragtay xayawaankii ayaa ku yimid oo qofkii kuuma imaanin xayawaankii ayaa kula hadlay wuxuu ku yidhi waxaan ahay qof hebel qof hebel ayaan ahay kadibna markaasi waad kareysatay ama markaasi waad ku shaqaysatay waxaad arki doontaa arrin kaa cajabisa qofkii arkaa dhacdo markaasi dhacdooyinkaasi ka mid a ama markii wax aad soo jeedid oo aad inkiraysid dhacdo aad ka yaabinayso ood aad u inkiraysid oo ka mid a inaad derbi noqotid inaad xayawaan noqotid waxyaaba la inkiraayo markii lasoo jeedo aan macquulka ahayn riyadaasi khayr kuma sugnaanin qofkii arka isaga oo markaasi isu bedelay wax wanaag ugu jira haddii uu ehelkiisa qofkaasi ku dhex jiray qofkaasi waxaa ku dhici doonto mixnad iyo imtixaan marka koowaad ama marka koowaad fagta horeba kadibna waa uu ka guulaysan doonaa guusha ayuu ka heli doonaa guusha dambe uu helayo ayaa markaasi arrinkiisa uga filnaan doonta oo farajkaasi iyo nasrigaasi ayuu ka faa'iidaysan doonaa qofkii arka isagoo isku bedelay isagoo markaasi wanaagsana dhan xumaana isku bedelay riyadaasi ma ahan mid fiican laakiin cagsigeeda adigoo xumaa haddaad isku bedeshid wanaag riyadaasi way fiicantahay waxayna ku tusinaysaa sacaado inay kusoo qaabili doonto الدنيا آخرة دين إيا الدنيا با إن أتقالي دون تدآماش هذا إيا رجال هذا إن شاء الله هذا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يحفظكم جميعا ربي سبحانه وتعالى هايذن حفديو